maxadka alfurqaan ayaa xaafadda caqaayadda ee magaalada burco ka furay qaybtii shanaad ee maxadkaasi yeelanayo. munaasabad loo qabtay furitaanka maxadkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka maxadka alfurqaan, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada gobolka, culimaawdiin, macallimiin, waalidiin iyo ardada wax ka barata maxadkaasi. ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka maxadka cumar haybe iyo guddoomiyaha guud ee macallimiinta maxadkaasi salibaan ismaaciil, waxaana ay ka xog warrameen maxadkan iyo xilliga uu soo maray. maxadkan la yidhaha maxad alfurqaan runtii waxaa la aasaasay sanadka markuu ahaa 2014 oo ay aasaaseen ardaydii ka baxday jaamacadda Burco faraceeda shareecada ay ka baxeen. ardaydaasaa aasaastay maxadka la yidhaha maxad alfurqaan sanadkii 2014. maxadkaasoo ka kooban inamo iyo hablo labada qayboodba. qaybta hablaha oo marka hore laga bilaabay maxadkii iskuulka la odhan jiray Niilayn, markii dambe la baxay qarni Afriqiya, qaybta inamadana laga bilaabay masaajidka la yiraahdo Masjid Raxma. runtii ardaydii aanu ku furnay waxay ahayd arday kooban inamo iyo hablaba. lillaahi alxamdu, sanadkii u horreeyay waxyaabaha lagu dhigto ama lagu bartana waxa weeye shareecada Islaamka iyo luqatul carabiya oo ah kaabista shareecada Islaamka. macallimiinta imika ka hawlgala waa macallin tiradooda ay gaadhayso ilaa 20 macallin marka la isku daro faraayada oo dhan. fakalka shareecada uu ahaa maanta saddex semester baa isdaba socda oo ka soo baxay maxadkan loo yaqaano maxad alfurqaan. marka waa shay guule, wax kasta oo loo dhabardayga ama la isyiraahdo socodsiiyana runtii haddii aan masiibo kaloo meel kaga timaada aanay jirin way shirkaan waana shaqeeyaan. aragga koowaad oo ah macallimiinta dhigta oo aada u tayaysa waxa ay dhigayaan oo iyaga ay la qiimo weyn tahay inuu ka baxo arday wax fahansan halka uu fadhiistana hadhowto aan ku dhicin hore uga sii socda. qodobka labaad oo ah inuu maxadkii maxad jaamacaddii ku xidhan oo maxadku waa farac jaamacaddii ka mid a. ardaygu marka uu tago ardada kale waxaa laga qaadaa waxa loo yaqaano diiwaangelin iyo dee inuu soo caddeeyo waxyaalo badan baa ardayga loo diraa. laakiin ardayna hadduu maxad shahaadadaasito diiwaangelin lagama qaado, lacagta diiwaangelinta lagama qaado. waa arday dee jaamacaddii salaankeeda hoose joogay maxadku wuxuu soo kiciyaa oo waxbaraa. runtii ardayda waaweyn arday yaryar iyaga iskuulla ayay dhigtaan, laakiin dadka waxbarashada kheera habsaamay ayuu soo kiciyaa oo si degdega wax u soo baraa. ilaahay subxaana wa tacaala uu ku guuleeyaa oo si fiican ugu liibaanay jaamacadda Burcoon. maaha jaamacadaha dalka oo dhan hadduu shahaadada sito calaaduul buu ugu gelayaa, calaaduul buu ugu gelayaa. baldalka iskada dibadaha ayaa shahaadooyinkiisa laga aqbalay. arday maxad ka baxday shahaadooyinkii way xareysteen. turkiga oo kale ardaydii qaar baa maxaan kuri jaamacada turkiga ku galay, arday badan masar qaar baa ku galay, iyagoo halka jooga la aqbalay mase scholarship ku heleen. qofkuna wuxuu wax ka faa'iidaysan karaa cimrigiisu intuu yaryahay. hadhow haddii aad weynaatid oo aad haddana istiraahid waxbaro waxaa laga yaabaa maskaxdaadii xiftii lahayd kutubta barhkeed xiftii lahayd inay sadar xiftii kari weydo. alfurqaan farciisii shanaad oo laga furay qaybtan bariga magaalada Burco, gaar ahaan xaafadan caqaayadda ee xaafadda tan caqaayadda magaalada Burco. runtii aad iyo aad baanu idinku hambalyeynaynaa, idina soo dhoweynaynaa inaa u tafaxaydateen oo aa u soo diyaar garowdeen inaa seeska u dhigtaan machadkan alfurqaan. geesta kale culimada ka soo qayb gashay munaasabaddaasi iyo waalidiinta ardayda ayaa bogaadiyey maxadkaasi iyagoo ammaanay tayada waxbarashada diiniga ah ee uu bixiyo maxadkaasi alfurqaan. maxamed mataan gabalaax, maxamed mooto, aerial tv, magaalada Burco.